doonta khamiista ee caawana waxaanu ku eegi doonaa xiisadda diblomaasiyadeed ee ay keentay xaaladda wariyahaasi sacuudiga Jamaal Khashoggi oo la sheegayo in lagu dilay qunsuliyadda sacuudiga ee Istanbul. Waxaa dooda igala qayb galaya oo iminka studiyaha igula sugan Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara oo ah wariye Soomaaliyeed oo arrimaha carabta iyo islaamka aad ugu dhuun daloola. Dhinaca magaalada Muqdishona waxaa khadka si toos ah ugu jira Dr. Xasan Sheekh Cali oo ah nin ka faallooda arrimaha gobolka iyo waddamada carabta iyo islaamka. Dr. Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Iyo Cabdiqaadir, marka hore waxaan ku hormarayaa Cabdiqaadir Nadaar oo studiyaha ila jooga. Cabdiqaadir, ilaa hadda maxaanu ognahay baaritaankii wariyahan sacuudiga la la'yahay 2 toddobaad iyo ka badan hadda? Waa tahay 2 Oktoobar ayay ahayd markii la waayey. Maantana waa 18, marka waa 16 maalmood. Baaritaankuna wuxuu bilowday maalintii Isniinta ay si fiican u bilowday. Inkastoo maalmihii ugu horreeyay baaritaanka ay dhibaatooyin ka jireen oo qolada wax baaraysa xafiiska xeer ilaalinta Turkiga ay leeyihiin, qolalkii aanu rabnay qaarkood markii hore waa la ka celiyey, laakiin markii dambe waa la ogolaaday. Meelaha ugu badan oo dhibaatada ay kala kulmeen waxay ahayd qunsulka gurigiisa markii ay tageen oo la yiri qolalka qaar ma isticmaali kartaan oo ma baari kartaan, oo faamiligii ayaa degan ayaa la dhahay, laakiin markii dambe waa loo ogolaaday. Laakiin sida muuqata wararkii horey u soo baxay, Turkidu waxay sheegayeen in ay lahaayeen waxaan haynaa cod iyo video oo ilaa maanta uu leeyahay Donald Trump hala soo gudbiyo oo weli si rasmi aan loo shaacin oo ku saabsan dilka iyo qunsuliyadda sida ay wax ka dhaceen. Marka arintaas waxay keentay marka in adduunka oo dhan uu walaac muujiyo markii la yiri waa la hayaa cadeymo horudhaca Turkidu ay sheegeen, inkastoo aan weli la soo saarin, laakiin in la dilay ay sheegeen. Laakiin waxaa hadda la la'yahay marka meeshii ay ku dambeysay raqdii meydkiisii meeshii la geeyey, waa la jarjaray, waa la leeyahay. Marka wararkii ugu dambeeyay hadda waxay sheegayaan labadii guriba in laga waayey, macnaha gurigii qunsuliyadda iyo gurigii qunsulku deganaaba markii baaritaanka la sameeyey inay u muuqato in la waayey. Booliisku maanta ay u dhaqaaqeen dhinac kayma ah oo Istanbul banaankeeda oo la leeyahay baaritaanka meeshaas ku bilowday. Marka meel hor laha baaritaanku hadduu ka bilowday? Meel hor leh. Marka waxay leeyihiin baabuurtii diblomaasiyiinta 16 baabuur ayaa ka soo baxday maalintaas guriga, 3 baabuur laakiin waa la la'yahay, booliisku wax xoog kama helin. Baabuurtii qaarkood ay tageen meesha. Waan kuu soo noqonayaa Cabdiqaadir. Waxaan jeclahay inaan Dr. Xasan Sheekh Cali la hadlo Muqdisho si toos ah qadka uga jira. Dr. Xasan, Maraykanka maalintii ugu horeysay waxa uu lahaa in aad baan maaragtay arintan inaan u dabagalno u ogaanan rabno. Markii dambena xoogaa waxaa laga dareemayaa in xoogaa qaboojiyeen mowqifkoodii, waxba iska bedelaa is leedahay. بسم الله الرحمن الرحيم حقيقة أرنتان وأرن أو آد إي آد عالم كوردن لوغن نقاشي لكن أنت أن مريكا كوكود بو عربا إن جمال كلفت جيس أو هيركا شيو أكشول جمال وحو نين أو مولتي بربوس أو يو بركور وحو نين أقوي هنا أو وحقرا وحو نين كسو شقي دبلوماسية السعودية أو سفارة السعودية أو كلية هي مريكا سفارة السعودية أو كلية إنجليز كسو شقي wuxuu ahaa nin oo ka tirsan yacni xagga aragti ahaan iyo fikirka mataqaana qoyska boqortooyada oo boqortooyada la noolaay oo istaraatiijiyada iyo aragtida sacuudiga iyo siyaasadda sacuudiga iyo calaaqaadkiisa iyo xiriirka oo caalamka la yeelanayo 30 sano u dambeysay nin dhexda kaga jiro ahaa. Marka waa nin wax og, joornaal uu madax kasoo noqday, telefishinu madax kasoo noqday, nin aad wax u rogrogan uu ahaa oo yani afkaar leh oo boqortooyada shirka kula ah aragtiisa. Su'aashii intaadan u gudbin aan ku weydiiyey taa naftirkada wax kaa weydiinaya, maadaama aad xoogaa hadda daawadayaasha u iftiimisay waxa uu ahaa Jamaal oo haddii sidaa ugu dhex jiray reer boqor iyo diblomaasiyadda sacuudiga oo mas-uulkaas u ahaa, maxaa bedelay baa la is-oran karaa? Maya, waxaa loo malaynayaa sida aad la socoto ninkan markii oo sida marka hore loo sameeyey wax laga bedelay oo ninkan Maxamed bin Salmaan la keenay rag oo leen ku jiro xukunka iyo awoodda dhexda yacni qoyska dhexdiisa ayuu waxaa laga yaabaa inuu qeyb ka mid a oo mataqaana oo ku dhinac yahay oo yaas oo la saftay. Marka khilaafaa ka dhex jira boqorti qoyska dhexdiisa, rag ka tirsan ayuu marka garab leeyahay. Marka raggaas oo ishaaya ayaa waxay diidan yihiin siyaasada mucayan ah. Ninkan marka meesha hadda marka loo wadayo Maxamed bin Salmaan aragtiyo uu leeyahay istaraatiijiyad ku aadan gobolka mataqaana isheeg
bariga dhexe ama ha noqoto sacuudiga iyo qatar sacuudiga iyo turkiga sacuudiga iyo suuriya sacuudiga iyo yaman sacuudiga iyo iiraan sacuudiga iyo sida laga yeelayo ayuu wuxuu noqday nin aragti kale marka wuu baxay marka wuxuu tegay markuu maraykanka tegey wuxuu noqday nin oo doodaha iyo meelaha goobaha lagu sameeyo cilmi baarista ka qayb gala wuxuu noqday nin oo telefishinada ay aada u wareystaan oo maqaalo qora washington post wax ku qora marka wuxuu siyaasadda sacuudiga ama boqortooyada iyo boqor salmaan iyo raggan ay wadaan oo ay rabaan inay sacuudiga maraykanka ka iibiyaan ayuu mid ka duwan ka hor keenay marka ninkaani marka hadaad si kooban uga jawaabto waan gartay waa taariikh dheer intan xiriirka iyo siyaasadda bariga dhexan waan ka hadlaynaa iyo turkiga laakiin middal maraykanka hadaad si kooban igaga jawaabto positionkooda yacni okay sida muuqata waxay tahay ninka la dhahayo maraykanka laftigiisa ayaa waxaa sida aada la socoto waxaa ka jira xoogag iska soo horjeeda ama xisbiga republicanka aragtida ay leeyihiin demokratigu aragtida ay leeyihiin garabka midig garabka bidix nimanka oo military industriga nimanka iskale nimanka oo state departmentiga nimanka jooga CIA-da sacuudi maraykanka laftigiisa ayaa dowlada isku dhex jira ah marka waxay leeyihin aragti kala duwan leeyihin laakiin marka ninka la dhahayo Trump oo hadda madaxweynaha maraykanka ah isagu wax kasta markuu fiirinayo wuxuu ku fiiriyaa aragtida ganacsiga maba fiiriyaba qiimaha bini aadmiga iyo xorriyadda iyo ma fiirshee wuxuu fiiriya wuxuu leeyahay maraykanku wuxuu la saxiixday sacuudiga 120 billion oo contract oo aan hub uga iibinayno 400 kun oo maraykan ah shaqo heshay asagu wuxuu ka imanayaa dhinacaas ganacsiga uu ka imanaya baad leedahay halkaad iigu jeeg waxaan jeclahay inaan soo geliyo nadaara nadaara markaad eegtay maraykanka sida uu sheegaya ma la qabtaa in dhinacaas uu ka eegayo un asagu waa tahay waxaa muuqda hadda laba aragti aragtida koowaad maraykanka markii hore wuxuu ku jiray dowladaha arintan aada u dhaliilayay oo handadayay oo lahaa sacuudiga waa inuu jawaab ka bixiyaa markii wasiirka arrimaha dibadda la diray oo uu la kulmay dhaxal sugaha iyo boqorka xoogaa waxaad moodaa in wax isbedeleen dhinaca maraykanka oo ku saabsan qadiyadii socotay iyo ninkii dilkiisii sida loo wajahay arintaas warar kala duwan baa soo baxay waa tii wasiirku haddana uu yimid turkiga uu erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha turkigaba uu la kulmay laakiin maanta aad waxaa loo hadalhayay arrinta ku saabsan shir weyn oo waxaa jira dabayaaqada bishan lagu qabanayo dalka sacuudiga magaalada riyaad oo la yidhaahdo dafoska saxara waa shirkaas wuxuu himilooyinka dhaxal sugaha waa shirka reer galbeedka ay wadajirka ka wada qayb galeen marka waxaa la sugayay ingiriiska iyo faransiiska iyo maraykanka fikradahooda holland iyo aad baa loo haystay marka markii ay soo baxeen faransiiska wasiirkoodii ka qaybgeli lahaa dhaqaalaha wuu qaadacay wasiirka ganacsiga ingiriiska wuu qaadacay hadda wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in maraykanka laftirkiisu wasiirkiisii khasaanada iyo kii muxuu ahaa arrimaha dibadda iyo ay sheegeen in la qaadacay oo aysan tirka gelin waqti badan ma hayno marka waxaan jeclahay inaan dhinacaas saamaynta ay soomaaliya ku leedahay daqiiqado yar baa noo haray aan ka eegno waxaan ku bilaabayaa dr xasan sheekh soomaaliya kolley marbay ka hadashay arrinta sacuudiga wasiirka arrimaha dibadda ay uu ka hadlay doorkeedu waa xagga saamayn inteeg leeba ku yeelanaysaa baad leedahay si kooban okay actually soomaaliya inay iyadoo cagaha la gasho arrintan ma ahayn arrintan waa arrin oo dagaal u dhexeeya mataqaanaa maruudiyaal waaye soomaaliyana waa cushubkii ama caws waaye soomaaliya meeshaasay isaga baabi'i doontaa ama waraqadaan laakiin soomaaliya waa dowlad jaamicatul carab ka tirsan waa waddan la aqoonsan yahay oo qaramada midoobay qayb ka ah marka inaad ku tilmaanto soo maqaldana dotore oo tiraadid shuqulba kuma laha arrintan soo fikir ma laha iyagu maya soomaaliya waa runtaayo waddan jira iyo uma jirta waana laakiin marka laga hadlayo siyaasadda caalamka hadda miisaan anigu aan ku leenno oo aan kusoo kordhi karna ma jiro keliya geopolitic iyo mataqaanaa hardanka ka jira quwadaha caalamka isku haystaan unbaan anaga marka waxaan noqonaynaa meesha kubadda lagu cayaraa noqonaynaa ee hadda anaga cod soomaaliyeed oo mataqaanaa inta la dhegeysto siyaasadda caalamka miisaan u samayn doona ma jiro dhibaata naga soo gaaraysa waxaa kale ahayd mataqaanaa ereyada aan isticmaalnay iyo wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya dabcan warqadda wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya ay soo saartay inay wasaaradda arrimaha dibadda iyadu iska lahayd iyo in loo dhiibo xataa su-aalaha ka taagan oo la dhaha sheega la dhahay xataa su-aal baa ka taagan si kastaba ha ahaato waxaan kasoo qaadaynaa inay soomaaliya iska lahayd warqaddaas marka ereyada ku qoray waxay ahaayeen kuwo oo gelinaya mugdi soomaaliya meeshay u socoto waa ognahay annaga soomaaliya waxaan nahay waddan oo la kala jiidanayo sidee mugdi u gelinayaad si kooban
wuxuu gelinayaa soomaaliya sida aan la socono adigu labadii sane lasoo dhaafa taqriiban intuu jooga maamulkan cusub ama intii khilaafka uu dhacay sacuudiga iyo qatar inkastoo aan sheegan inaan aha dhexdhexaad haddana meel baan ugula tirinayay laakiin warqadan qoraalka ku qoraa waxaa ka muuqanaysa inaan samaynayno shift from waxaan rabaa waa soo gabagabaynaynaa waqti badan oo ma harin doctor xasan sheekh aad baad u mahadsanta waxaan rabaa in jamaal khashoogi ilaa hadda arrintiisu way socotaa maxaa xigaad is leedahay si kooban 20 second jamaal dabcan haddii ay soo baxdo kama dambeesta hadday soo baxdo ay soo baxday natiijadu dhibaato xoog le ayaa waxay soo gaari doontaa qoyska boqortooyada sacuudiga ugu yaraanna waxaa la bedeli doonaa wiilkan yarka ee matka dhaxal suga ah salmaan waa bixi doonaa qoysku waxay keeni doonaan qof kale ku bedelaan bay keeni doonaan oo booska buuxi adigana waxaan rabaa arrintii haddaan waqtikooban ha arrintan oo soomaaliya ayaan waxyar inaan ka yiraahda rabaa sidaad ogtahay soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha carabta codna way leedahay saaxiibkay isagu si kale ayuu u qaatay bahashamarka jamaal arrintiisii waxaa ugu muhiimsan oo hadda lahayaa haddii la helo wixii meydkiisii haddii la helo waxa isbedeli kara oo ah in sacuudiga iyo turkiga ay isku baaba-aan oo dhibaato soo kale dhexgashadiga iyo xasan shiikhba intaa ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii habeen wanaagsan daawadayaal.